هلك واحد لو رأيني كوبي لكن شغله هو إسكسي ودي ولا أنا هو سي ودي أفر يلا عطنك مرك الله ما عابي لحي يلا عطنك وحلو جدي لي مجال هذا جروه مرحمة خطرة عبد أحمد ولا جدي لي توري تلك واحد جيستي ننس أي هراي حاس كي سووا هم جيستي ولا جو مجال محمد سعيد عبد أيضا كنا gacanta ayuu ku soo dhigay ninka gacan dhiglaha waa la soo qabtay haddana maxkamad ayuu sugayaa isla 26-kii hawlgal ayaa ciidanku sameeyay hawlgallaha ay sameeyeen ciidamadu sugidda amniga waxa sugidu waxay soo qabteen dadkii caadeystay inay furtaan hantida shacabka مولانا كفر كالي جيشاكا كوبي طوانا لسنة و تدويتو ريوت لواتني تدويتي و هاو غلالي سنية ايضا كوسو غابتين كوسو غابتين سادة هي لواتن و ديري كوبي مولانا فرن ديري و لغامر و هي جداتك و دوينك يا لوغيا هرينكي laga hurdi waayay iyagoo watay afar toore 29-kii waa ciidanka amnigu iyadana ka sameeyay magaalada hawlgal xoogan oo dad badan lagu soo qabtay koodi bishii tobnaad waa ciidanka booliska degmada Eel ka soo qabteen laba nin oo horey uga mid ahaa raggii halka ka cararay oo moobeelada furan jiray oo la wada yaqaano waxaana la keenay magaalada shantii waxaa laanta nabadgelyada wadooyinka ay noo soo gudbiyeen in dalcadda rabaable ka shisheysa uu ku gadoomay gaari markitua oo waday 12 nin gaarigaas oo isaga iyo dhaawacii iyo dadkii ninkii wadayba la keenay magaalada Garoowe ka bacdina Baaris lagu sameeyey ka bacdina loo gudbiyey boosaaso hay'adaha Paris the Lord would be. Lehdi Bisha. Why I'm going to talk of 10. That is Yagana Abaye Khamro or Raghia Dumar Sudutire. Yahashishat. Yadubab Hashishat. Siddeedii waa ciidanka booliisku soo qabteen laba nin oo toorey wata oo ka furanayay dadka iyo afar duu oo xashiishad ah 12-kii bisha waxaa dhaawac xabadeed loo geystay nin lagu magacaabo Qaasim Abshir Maxamuud oo watay gaari dayna ah waxaana dhaawaca u geystay laba nin oo lagu magacaabo Deeq Xasan Maxamed oo la qabtay iyo Abshir Xasan Maxamed ragga oo gaari Leyla ah ku hor goostay xabadana ku furay labadiiba xabsigay jiraan waa la soo qabtay waa ciidanku soo qabteen 14-kii bisha dhalinyaro ku eedaysnaa kufsi iyo waalidiintii oo qariyay wiilashooda dhammaanba dadkaasna xabsiga ayaa loo diray sidoo kale waxay ciidanka booliisku soo qabteen nin lagu magacaabo Fara Ali Geele kaasoo hadda ka hor dilay marxuum Maxamed Cabdi Raagi
todobiyo tobankii waxaa ciidanku soo gaaray rubood ah ku saabsan in la kufsaday gabar 14 sano jira. Falkaas nimankii geystay waa la soo qabtay. 22-kii waxaa ciidanku soo qabteen cagaf tii dhulka sharci darrada ku jeexda iyo darawalkeedii. 30-kii bisha waxaa hotel shaariqa gadaashiisa lagu dilay marxuum Yaxye Cabdirasaaq Xaaji, ninkii geystay falka iyo ninkii kale oo la socdayna waa la soo qabtay. Kuma soo wada koobi karo dhacdooyinkii dhacay iyo sidii wax loo soo qabtay, waa in yar oo aan markaa intaa ka gaarsiin karay. Laakiin waxaan oran karaa kiisaskii dhacay ilaa waqtiga kiisan la soo qaban ma jiro. Kiis cid kasta oo wax furatay ama waa la hayaa ama waa magaalada ka baxeen. Qaar baa tuulooyin aaday, qaar baa meelo kale magaalooyin fogfog u cararay. Iyagana waa la soo wada qabanaya, guryahooda habeen walba waa la tagaa, waana la yaqaanaa. Dadka wax furtana kulli waa la wada yaqaanaa. Inta maqan ama tuulo ha jiro ama magaalo weyn ha jire, waa raboot garaysan yihiin, waana la sugayaa, waana la soo qabanaya. Cid kasta oo amni darro ka shaqaysan waa la qabanaya, waa la soo qabanaya. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha, haddana waa nala shaqeeyeen, in nalala shaqeeyo oo ciidanku meel walba ma jooge, dadweynaha meel walba jooga, dantuna waxay ku jirtaa iyo nabaddu ku jirtaa nabadgelyada. Haddii nalala shaqeeyo, haddaanu ka jawaabi weyno dembiga annaga yeelanayno. Haddaad adigu tiraahdidna soo wacdo, tiraahdid diirada waa la joogaa, degdeg haddaan ku imaan weyno dembiga annaga leh. Laakiin adiga waxaan kaa rabnaa inaad tiraahdo halkaa waxbaan ku arkay, halkaa saasaan ku arkay, halkaa saasaan ku arkay. Annagoo aan oranayn oo arintaas aan ciidankana kala hadalnay, kana wacyigelinay, aan oranayn hebel baa noo soo sheegay iyo inaad dembi ku jirta hebel baa noo sheegay. Oo aadan ka baqayn hadhow in berri lagu soo waco lagu yidhaahdo hebel ninkii soo sheegay isheegay aduu ahaa. Waxaan leeyahay nala shaqeeya, annaguna ballan baan qaadaynaa meel kasta oo Puntland ka mid ah, haddii ilaahimo anigoo ku hadlaya afkii taliyaha booliiska ka ahaa Puntland, meel kasta inaan gaarsiino amni, inaan wax kasta oo wax u dhimaya, wixii anshaxumaa, dadka mukhaadaraadka, dad badan baan qaban, qaar baa xukuman, qaarna hadda maalmahana la xukumayaa, kuwa kalena waa liiskaraysan yihiin, waana la soo qabanayaa. Haddii ilaahay ciidanku degdeg bay ku soo qabanayaan gobolka iyo degmada iyo qaybta kulli, waa isla garanaa arrintaa. Liiskana waa la hayaa, waana soo qabanaynaa. Aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa ra'iisigiina, waana mahadsantihiin.